بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل أنتم وعنا ونكسن داود الملبو جوكتان كسور وادا ورركو قدام بي سوماليا عالم كبا ورركان نوحا هو وين مدوغ مشارحين تا سوماليا وقاد دعاي دور شاء الشيغان إن لغو شبطي بنتلان حيسة دا إياك جرا يودا مدحنا بنتلان وشيغان مرنبا إسان أقبالي دونين إن عيدا ما إرقليه هناك شقيان قدها بنتلان gudiga doorashooyinka Soomaaliya waxa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan habka loo maray doorashada kursiga 103 ee hore ugu fadhiyay gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Uusmaan Jawaari ciidamada dawladda Soomaaliya ku amsoomna waxa halka ka sameeyeen digana hoostaga magaalada Baladweyne qodobadaas oo kale u diyaar garoobay saaxiibayaal aan ku bilaabay golaha ay ku midaysan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u qaaday ka qaybgalka doorashada baarlamaanka ee dalka ka socota taas oo dhabar jab ku noqon karta gudiga doorashooyinka ee laga sugeeyay inay kanaan doorasho lagu kalsoonaan karo Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysay qabashada doorashada dadban xitaa kadib markii danayaashu ay saxeen laba heshiis oo waaweyn oo ahaa hab sax ah in la raaco gudiyaduna si kastaba waxay ku guuldareysteen in doorashooyinka ay si sax ah u qabtaan warmurtiyada soo saareen musharaxiinta talaadadii waxay ku adkeeyeen doorashada aqalka hoose ee socota in laga weeciyo wadada saxda ah isla markaana kalsoonida ay kala noqdeen maadaama hannaanka ay u socdaan doorashada ay ka maqan tahay hufnaanta iyo tartanka xalaala ee loo gala kuraasta lagu hardamayo musharaxiintu waxay xuseen in gudiyada doorashooyinka ee maamul goboleedada ee SEED aysan ahayn kuwa madax bannaan oo dhexdhexaada iyagoo ku doodaya in ay u hoggaansamaan cadaadiska hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka federaalka halka gudiga doorashooyinka heer federaal ee FEED uu ka amar qaato madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha xilinka ka degaya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu faragelin ku sameeyey doorashada maadaama mucaaradku ay ku adkeysanayaan inuu doonayo inuu xildhibaanada golaha shacabka uu ka dhigo kuwa isagoo ku dhow farmaajo welina kama jawaabin sheegashadaasi madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'antay inay gacanta ku soo celiyaan hay'adaha ku xiran shakhsiyaadka gaarka Dane ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay arrinta ciidamada isagoo sheegay inuu san jiri doonin ciidamo rag leeyihiin oo Puntland ka sii shaqeynaya hadalka Dane ayaa u muuqday mid uu si toos ah ugu socdo saraakiisha hay'adda BSF kuwaas oo ka soo horjeestay inay wareejiyaan xilka hay'adda ciidanka Puntland ee PSF gudiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan habka loo maray doorashada kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay 103 oo loo og yahay inuu dacwad ka soo gudbiyay gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Uusmaan Jawaari gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirro oo ku sugan Baydhabo ayaa wariyaha u sheegay in kursigaasi la hakiyay si go'aan looga gaaro in la marsiiyo habraacii loogu talagalay gudoomiyaha Cirro wuxuu sheegay in ay la kulmi doonaan dadka uu kursigan quseeyay dhammaantood isagoo tilmaamay inay eegi doonaan sida loo maareeyay kursigan iyo habka doorashada u dhacday gudiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa qabtay doorashada kursigan toddobaadkan horaantiisii waxayna ku eedeeyeen gudiga doorashooyinka heer federaal inuu faragelin ku sameynayo waajibaadkooda shaqo gudiga ayaa ku andacoonaya musharaxa inay iyagu cabasho u soo gudbin aanay hakin doonin doorashada waana sababta ay u qabteen doorashada kursigan xilli gudiga doorashooyinka heer federaal uu amray in la hakiyo wasaaradda Soomaaliya ayaa culays xoogan ku saaray gudiga doorashooyinka inay gudiga doorashada heer dowlad goboleed kala xisaabtamo inay ku dhaqmaan habraaca doorashada si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Djibouti iyo Ethiopia ee qaybta ka ah ciidanka midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Baladweyne ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanada dhowr oo hoostaga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada iskaashan ayaa howlgaladooda ka sameeyay ilaa 10 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Baladweyne oo ku yaala bariga iyo galbeedka degmada Baladweyne deegaanada howlgalada ka sameeyeen ciidamada dawladda iyo AMISOM waxaa ka mid ah Baar Dheere Xajuub Elbar Faf Gumare iyo deegaanada kale taliyaha ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa AMISOM ee howlgalkan kadib saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkan maanta uu ahaa xaqiijinta amaanka Baladweyne oo la filayay dhawaan in lagu qabto doorashada 25 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya deegaanada maanta howlgalada ka sameeyeen ciidamada isgarabsanaya ayaa masaafo ahaan Baladweyne u jira ilaa 10 kilomitir taas oo ka dhigan Al-Shabaab aysan ka fogeyn magaalada Baladweyne waxaana xilliyada qaar ay ku soo qaadaan weeraro saldhigyada AMISOM iyo kuwa dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin dowladka magaaladaasi gudana qiyaaray wararkani waa nagaynta wararkan oo dhammaystiran waxaad kala socon kartaan Hiiraan online intaan kulmi doona kulankeena dambe amaana Allah.